الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام يا دمان أردد غلاس كفوركا ومعنا أحمد حسن وما دديني جغرافيا عشر كيني أيينو مانتا ديغان دونا ومعنين أحدا وحويا وحن بلابينا مانتا أردد يدوالا يدمو chapter-ka lixaad ayaan bilaabaynaa oo ah chapter-ka ugu dambeeya syllabus-keena. Chapter-kan ciwaankiisu waxa weeyaan waa mining and minerals, waa macdan soo saarida iyo macdanta, habka macdanta loo soo saaro ee looga faa'iideysto iyo macdanta taariifinteeda ama waxyaalaha ay macdantu ka tahay ayaan ku baran doonaa casharkeena maanta. Marka casharka ciwaankiisu waxa weeyaan mining and minerals, hadii aan bilowno chapter-kan mining and minerals-ku wuxuu qaybsan yahay laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa mining, waa habka macdanta loo soo saarayo. Mining-ka waa the form extractive valuable of minerals into the earth, waa habka lagu soo saarayo macdanta dhulka. Minerals-kuna waa macdantii ama waa walaxdii laga faa'iideysanayay ee loo isticmaalayay astro material-ka ama macdanta loo isticmaalayay. Weeyaan labada qaybood barka chapter-keenani koobsan doonaa ama u qaybsanaan doonaa. Haddaynu ka horeyno introduction-ka ama hordhaca mineral of mineral, marka macnaha mineral maxaa loo jeedaa marka leeyahay macdan. Minerals, these are inorganic substances composed of chemical elements that occur naturally in the crust of the earth. Macdan marka leeyahay waxa weeyaan waa walax manoola ama waa inorganic substances weeyaan, taasoo u sameysan the chemical elements ama hab kiimikaad occur naturally, una dhacda si dabiici ah dhulka ama deegaanka. In the crust of the earth, taasoo laga soo saarayo ama laga faa'iideysanayo dhulkii. That's the meaning of mineral. Marka macdan leeyahay, intaasaa lagu taariifinaya ama lagu qeexaya inay macdan tahay shay manoola oo chemical elements ka samaysan, si dabiici ah u dhacaya, kaasoo laga soo saarayo dhulkii oo loo isticmaalayo industrial form-ki ama hanaankii warshadaha. Minerals are formed from elements. macdantu waxa ay ka kooban tahay elements ama curiyaal kala duwan ama qaybo kala duwan bay ka kooban tahay, such as magnesium, potassium, calcium, iron, aluminium, and silicon. Dhammaankuwani waa macdanaha laga helayo dhulka ee loo yaqaano metallic and non-metallic minerals weyaan. Some minerals are gold, waxaa ka mid ah macdanta dahabkii aan diamond iyo diamond-kii baa ka mid ah. Labadaas macdano half one element waxay ka kooban yihiin hal element, is called monomineral. Marka waxa la yiraahdaa kuwan monomineral sababtoo monomineral loo leeyahay goolka iyo diamond-ka waxa weeyaan iyagu waxay u dhacaan as a pure state bay u dhacaan, oo waxa weeyaan lama falgalaan layer ahaan waxyaalaha kale ama waxyaalaha kale isku layer ka yihiin. Marka waxa loo helaa the pure state iyagoo sax ah ama pure xaalad pure ayaa loo heli karaa. Marka waa sababta loo leeyahay waxa loo yaqaanaa dahabka iyo goolka monomineral baa la yiraa. While others are bauxite, such more than one element. Kuwa kalena waa bauxite, soo waxay ka kooban yihiin hal curiyeeya in ka badan ayay ka koobnaan karaan. Marka macdantii waynu u tegi doonaa saddex qaybood bay qaybsan doontaa: metallic mineral, non-metallic mineral, iyo minerals profiling power. Saddex qaybood bay kala bixi kartaa. Marka labadan imankeenu arkaynaa wax weeyaan waa metallic iyo non-metallic bay isugu jiraan labadan. Forms-ka u dhici karaana waxa la yiraa qaybna waa monomineral, monomineral qaarna waa bauxite, oo waxa weeyaan qaar waa pure state bay u dhici karaan, waa dahabka iyo diamond-ka. Qaarna more elements in the same layer, waxay falgal la sameyn karaan waxyaalaha isku layer-ka yihiin. Qodobka labaad aynu eegayna waxa weeyaan rocks. Rocks-ku waxa weeyaan horaad soo baratay ardayo, rocks-ku waxa weeyaan waa dhagxaantii. Rocks are the stone solid parts of the earth's crust, waana qaybta adka ah ee dhulka. Iyaga laftooda marka faa'iidooyin dee waxay leeyihiin bulsho, oo waxa weeyaan waxa laga faa'iideysanayaa construction-ka iyo dhismihii. Marka some rocks are mineral, qaar ka mid ah dhagxaantuna dee waa dhagax macdeed oo iyaguna waa expensive value bay leeyihiin oo qiimahoodu u sarreeya. Are the stones and solid parts of the earth's crust, dhagxaantu waa qaybta adka ee dhulka. They are hard solid compact mass made particles, one more minerals from the earth's crust, waxaa ku jiri kara marka macdan baa laga heli karaa dhagaxii. Qodobka erig labaad aynu qeexayna isagana maynu doonayaan barana waxa weeye mining, waa soo saaridda macdanta. Mining-ku waxa weeye extraction, xagga dambe ku arki doonaa is the extraction of the valuable of minerals, waa marka lasoo saarayo ama dhulkii laga qodiyo macdanti ay lahaa mining, macdan soo qodid. Is the extraction of valuable of minerals, waa soo saaridda ama qodidda lasoo saarayo macdanaha kala duwan ee laga helayo
geologically materials from the earth dhulkii laga helayo marka lasoo saarayo, iyadoo loo heli karo ore body, loess, fin and seam, iyadoo loo heli karo inuu yahay ore mid isku jira, loo heli karo lor mid xadigiisu badan yahay fin iyo mid xadigiisu kooban yahay seam, iyadoo ah layer. Qaybahaas oo dhan waxay tilmaamayaan markaas hannaanka macdanta loo heli karo ama loogu saaraya dhulkii. Halkaa horta iyaga waxaynu qeexnay ereyga mineral, waxaanu sheegnay in macdantu ay kala duwan tahay oo ay dhowr xaaladood ama different forms u dhici karto, oo qaar monomerals loo yaqaan, qaarna bauxites loo oran karo. Waxaan kaloo barannay dhagaxu inuu yahay qaybta adkeed dhulka, isaga laftiisana uu yahay dhagax macdan noqon karo, sidoo kale faa'iido kala duwan loo isticmaali karo dhagaxaanti. Types of mineral, dan ku soconaa shirkeena qaybtan waxaan ku eegi doonaa. Types of minerals waa noocyada macdanta. Minerals can be grouped into four main branches. Macdanta waxaa loo qaybiyaa afar qaybood baa loo qaybinayaa. Waa metallic, waa macdanta birta ah, non-metallic minerals macdanta aan birta ahayn, fuel macdanta loo isticmaalayo energy iyo tamarta, rockets iyo macdan dhagaxeedka. Afartaasi wuxuu noqonayaa qaybaha macdanta. Metallic minerals waxaa kamid ah ironka, aluminiumka, uranium, nickel iyo gold, kuwaas oo dhan waxa weeyaan waa metallic. Non-metallic minerals waxaa kamid ah includes waxaa kamid ah potash, sulfur, kuwaana waxay noqon karaan non-metallic. Fuel includes coal and oil, macdanta loo isticmaalayo shidaalka ama energy-gana waxaa kamid ah dhuxul dhagaxda iyo saliidaha iyo natural gases-kii soo dhiganay, which are organic and inorganic, kuwaasoo noqon kara organic iyo inorganic noqon kara. Tusaale ahaan kale, cool shoo kale iyadu waxay kasoo jeedaa organic ama accumulating by dry plants bay kasoo jeedaa waa organic, kuwan kalena waxay noqon karaan inorganic. Fossil fuel waa marka laga hadlayo shidaalka. Rockets kuna waa maxay? Waa dhagax macdaneedka such as used by building house rockets, dhagaxaanti iyaduna waa qayb kamid ah macdanta. Used by building houses waxaa loo isticmaalaa iyaga laftooda dhismaha, roads wadooyinka, and cement making iyo in laga sameeyo sibirki ayaa loo isticmaalayaa maxay dhagaxaantina. Marka afarta tiibna waxay tilmaamayaan noocyada macdanta. Haddaynu kusii soconaa casharkeena ardayo, waxaanu qaybtana ku eegi doonaa characteristics of minerals oo ah astaamaha ay leedahay macdantu. In order to be called mineral, is a solution is specifying this condition. Macdantu waa walax dabiici ah, inta badan waxay u dhici kartaa sad waxay leedahay astaamahan ama sumadahan ayaa lagu garanayaa macdan inay sheegaasi hayeen aan ahayn. Macdanta waxaa lagu garanayaa number one, it must be crystalline solid, waa adke, sidoo kale waxay leedahay curuq ama lakabyo ayay leedahay. It must be ochreous by nature, macdantu waa shay u dhacaya si dabiici ah, maaha maana midhiya dad sameeyay, waa wax waa falax laga helaya deegaankii oo naashra oo dabiici ah oo dadku ay ku kaabayaan maxay noloshooda ama ay uga faa'iideysanayaan noloshooda uga faa'iideysanayaan iyo maxay wax soo saarkooda iyo warshadahooda uga faa'iideysanayaan. It must be inorganic, walaxdu maaha shay nool, waa inorganic, waa shay aan nooleyn. It must be waxay noqonaysaa walaxdu astaanteedu ama sumadeedu inorganic, waa shay aan nooleyn. It must have a definite chemical composition, waxay ku samaysan tahay amba waxaa lagu qeexi karaa in hanaanka foomkeedu yahay chemical composition, hab kiimikaad inay ku samaysatay macdantu. Qodobka kale iyaduna muhiimka ah halkan waxa weeyaan waa laster, waxay leedahay wurwood bay leedahay macdantu, iyaduna waa qodob kale lagu garanaya dhagax macdaneedka. Qodobka kale ee mininku waxa weeyaan habka daba macdantaasi kala duwan looga faa'iideysanayo deegaan ahaan ee loo soo saarayo dadkuna uga faa'iideysanayaan iyagoo ku kaabaya wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda. Mininku waa habkii ama processkii lagu soo saarayay macdanta si looga faa'iideysto khayraadkii macdanta. Mining iyo mining is the process, mininku waxa weeye hannaanka of extracting, laga soo qodayo faleebar of minerals macdanta la helay, both solid and liquid, ama ha noqoto adke ama dareeraha noqota from the earth, looga soo saaraya dhulkii si looga faa'iideysto ama dadku ay u manaafacsadaan. Eraskara sidoo laga saaraya ogada hoose dhulka. The extraction of the minerals, haddaba qodidda macdantu from the earth crust, laga soo saaraya dhulku particularly gaar ahaan beneath by surface, waxay u dhici kartaa si qoto ah ayay u dhici kartaa ogada hoose dhulka, si qoto ah bay u dhici kartaa dhulkii. Of the earth complex processing, great deal of technological knowledge, waxaan u baahantay markaa farsamo iyo aqoon lagu soo saaro hannaanka mininku. Marka mininku waa processka laga faa'iideysanayo ama lagu soo saarayo macdanta si looga faa'iideysto khayraad ahaan ama wax soo saar ahaan. Qaybtan kale waxaanu ardayda ku baran doonaa factoriska saameynta ku leh dhicitaanka ama occurrences-ka macdanta. Factors affecting occurrences of mineral, waxaa la yidhaahdaa occurrences of mineral dhicitaanka macdantu various from place to place, waa mid ku kala duwan deegaanada ama meelaha laga helayo macdantu, sababka ay u dhacayso ama occurrences-keedu ugu kala duwan yahay macdanta.
metallic minerals may occur in the almost pure form qaar ka mid ah macdanta birta ah waxa loo heli karaa iyagoo pure form soo maxay ama level gelin wax kale waxa noqon kara finis aan seen wax yeelan kara hajmi wax yeelan kara leeyro ee rocks lagaana may be mixing with other infallible materials waxay ku milan karaan ama macdanta ku jiri karta shay kale in general hadaba caadiyan minerals macdanta may occur waxa u dhacda in any of the flowing formation saddexdan qodob ama saddexdan qodob nooc mid ka mid ah ay macdanta u dhici karta ama form ka mid ka mid ah macdanta waxa yeelan karta structure ama occurrence-keedu wuxuu noqon karaa finis aan ladies bond yeelan kara marka finis aan ladies relay waxa loo jeedaa quantity ga lagaa ama xajiga macdanta ay leedahay marka finis waxa weeyaan waa less quantity marka lay macdantaasi waa occurrence-keedu waa ladies macnaheedu waxa loo jeedaa waa large quantity waxa badan xadigeeda haddii xadigeedu badan yahayna the operational cost-ki lagu soo saarayay iyo faa'iidaba waa laga helayaa laakiin haddii occurrence-keedu yahay finis oo large quantity ay tahay oo xadigeedu yar yahayba cost operation-kiina waxa laga yaabaa inaanay iska bixin ama aanay daboolin sidoo kale faa'iido badan laga helayaa marka factor-ka saameynaya dhicitaanka macdanta waxa maxay waa finis aan loodis halkan baan ku eegnaa some minerals occur by crack and faults macdanta waxay dhacdaa deegaanada ama qalqooranka dhulka ama faults-ka iyo jabitaanka iyo qalqooranka dhulka ayaa dhacdaa if they are found hadaba marka la helayo way if they found in the some small quantity hadii la helo xaddi kooban loo ogaado inuu ku jiro deegaankan oo ah keyd macdaneed they are said to occur waxa la oranaya dhicitaankeeda finis baa la oranaya haddii quantity-ga ama xaddiga ku jira keyd macdaneedka deegaanku noqdo occur dhicitaankooda finis uu noqdo oo large small quantity ay noqoto waxa la oranaya waa finis while those in large quantity halka keyd macdaneedka xaddigiisu badan yahay are said to be lower than a lotus marka inta badan tafaayidu badan tahay operational cost ka dabooleysa waa maxay waa large quantity ga waa xadigeedu badan yahay ee looranayo currency-gaadu waxa weeyaan lotus marka finis and lotus are formed when minerals met sulfide by cracks and faults inta badan waxa la ogaadaa quantity ga marka aan macdanta la soo saaro ayaa la ogaadaa ama marka loo ogaanayo structure key form ka ama internal form iska rukha such minerals are associated with the igneous and metamorphic macdanta qaar waxay ka timaa dhagaxaan taa loo yaqaan igneous oo ah dhagax vulkaaneed iyo metamorphic rocks oo ah dhagaxa ku sameysmay deposition formiska ama kaydka ama ururka formka labaad ee macdanta u dhicin karta waxa weeyaan buried layers by sea macdanta waxay yeelan kartaa lakabyo dul saaran ay yeelan kartaa ama seams bay yeelan kartaa fossile flow macdan shidaaleedku such as coal and some minerals iyo macdano kaleba sida iron to occurring layer waxay u dhici karaan hub layers bay u dhici karaan horizontal dhulkii the coal is formed by descent by compression of the deposit accumulated by blast remain macdantan loo yaqaan coal dhul dhagaxdu waxay ka sameysantay by compression aadisiyo iyo skid ay ku sameysantay accumulating by blast remains waxaana ka timi maxay geedo dhintay waayo hore ka hor ama stoolka remainskaas ay ka timi lower spine by horizontal layers by the iris waxaana u dhacda dhulka si horizontal ayaa lagu heli karaa dhul dhagaxda marka taasina waa formka labaad macdanta foamka saddexaad u dhici karta waxa weeyaan alluvial deposit bay noqon kartaa ayo waxay noqon kartaa kelma cadeedku wuxuu noqon karaa mid ku yimi hanaan urur ku yimi ama deposit kaydin which weathering material taasoo ay inta badan ka timi weathering material shayay isu tegay oo by weathering ku dhacay ayaa macdanta lagay dhexi kala oo karahaan ama dhicitaankeedu noqon karaa occurrence of minerals hadaba dhicitaanka macdantu cliffs wuxuu noqon karaa godod ama deposit formiskaas dhagxaanta kala duwan igneous rocks-ka ayaa laga heli karaa iyadoo ku lamaan the particle ee deposit-isa the fall button waa alluvium macdanta inta badan waxay dhacdaa deposit-ka ama keyd macdaneedka ama keydka macdanta laga helay waxay dhici kartaa button of alluvium deposit-ka dhici kartaa waxa bartamaha sheeyadan kale bartankiisa ayaa laga heli karaa ama keyd ahaan macdanti taasina waxay u baahan tahay explanation-ka iyo habkii loo qodayo farsamadii ayuu baahan tahay haddaynu ku soo soconaa ardayo casharkeennan qodobka kale aynu eegi doonaa wuxuu noqon doonaa macdanta maxaa saameeya factor is effect exploitation of mineral marka la doonayo in laga faa'iidaysto hanaankii macdanta waxyaalaha saameynaya maxaa ka mid a afartan qodob baynu tusaale usoo qaadaynaa waxyaalaha saameeya soo sa macdantiibaa deegaankii laga helay in la soo saaro ama laga faa'iidaysto exploitation ahaan maxaa saameyn ku leh waxaa saameyn ku leh number one the value of mineral qiimaha macdanta waa in loogyahay macdanta meesha ku jirta waa noocee marka waxaa la ogaanayaa faaliyugeedii marka haddii faaliyugeedu uu sareeyo dee explanation baa la sameyna waa laga faa'iidaysana waa lasoo saari doonaa deedna marketka lageyna ama suuqa haddii laakiinse faaliyugeedu uu yar yahay macdanta la ogaaday dee operational costki waxaa laga yaba inay daboolin oo lasoo saari marka factorka saameynaya waa faaliyuga macdanta qodobka kale isaguna saameynaya waxa weeyaan waa size of deposite waa xajmiga sizeka ee ku jira keyd macdaneedka ku jira deegaanka isaguna saameyn buu ku leeyahay hanaankii qodobka saddexaad ee saameynaya waxa weeyaan quality of the ore quality-ga uu leeyahay orkani ama sida
macdanta loo soo saari karo waa ay foom ahaan iyadoo la saameyn bay ku yeelanaysaa maxay hanaankii soo ka faa'iideystiga macdanta. Waxaa kaloo isaguna saameyn ku yeelanaya qodobka afraad in macdanta lasoo saaro transport cost qaadida ama xamuulida. Haddii laga helo deegaan oo warshadii iyo meeshii lagu kala saarayana ay ka fog tahay deegaankan macdanta laga helay, taasina koskeedu qaali buu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay in deegaanka laga soo saarayo waa in lagu sameeyo, inta badan waxaa lagu sameeyaa warshadda ama foomkii lagu kala saarayay macdanta iyo ooriska kale. Marka transportation cost-kuna waa factor saameyn ku leh, marka maadaama shay soo laro culus tahay, transportation-kuna qaali buu noqonaya. Marka waxaa la yiri, before the mineral society's mine must be confirmed by failure of grid, then the cost of mining. Waxyaalaha inta badan la xaqiijiyay ee muhiimka waxaa ka mid ah kay macdaneedka waxaa saameyn ku leh in lasoo saaro, the cost of mining, qiimaha ama seerka lagu soo saarayo, sida transportation-ka iyo exploration-ka ayaa saameyn ku yeelanaya. Marka qodob afarta qodobna waxay saameyn ku leeyihiin soo saarkii macdanta, waa value of minerals, waa the value, waa qiimaha macdanta, waa side of riverside, waa quality of the ore, iyo transportation cost. Afartaasina waxay saameynayaan ama faktorada saameynaya exploitation ahaan laga faa'iideystay macdanta. Halkaas ayaan ku joojin arday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan idinla salaamayaa, oo chabtarkiina ugu dambeeyey, marka aad loo akhriyo. Aad baan idinla salaamayaa dhammaantiin, mahadsantiin.